salaatu wasalaam calaa rasuulillaah dhammaan madaxda mutasharafka meesha noo joogto. Waxaan ku salaamayaa qof walba mansabka iyo magaca uu meesha ku fadhiyo. Bacda salaam, waxaan ka raali gelinaynaa waqtigiina qaaliga ah oo noo soo horteen iyo xilliga leedka oo programka noo bilowday. Dhibku jira Nairobi, dad badan ay lahad soo socda, waa soo socona ay kulligooda hayaan. Leydaa lasoo wada kacaa oo malena programkana maalinta uu noo bilowday maalin wixii ahayd oo shaqo oo iyadana oo challenge ku ah programka sanadkan. Horta Somali International Business Expo, hadaa in kaga sheekeeyo wax yar, waa program loogu talagalay in lagu soo bandhigo ganacsatada Soomaaliyeed fursad loo siiyo inay outside-ka dalka ganacsatada joogta inay soo bandhigaan ganacsiyadooda lana arko hal abuuradooda. Marka programkan markii u horeysay dartaan uu Nairobi nooga dhacay, haduu la yiraahdo fishinkeenana waxaa waa inaan meelo kala duwan oo Soomaalida ka ganacsato aan geyno, haduu la yiraahdo. Isla sanadkan hadda markii ugu horeysay small businesska ku target garinayna weliba Soomaalida bis inay Soomaalida keliya arkaan, kadibna aan u tallaabno ajaanibta insha allahu tacaala. Programkaasna insha allahu si fiican iyadoo loo ogaasino waqtiga, waqti ka dheer waqti la geliyay, wuxuu noo dhici doonaa haduu ilaahay raado December. Exhibition markaan ka hadlo bandhig carweeda, dadka ganacsatada waxay faa'iido ugu leeyihiin in ay ganacsiyadooda ama brankooda banaanka keenaan, la barto ganacsiga. Wax ugu horreeya Soomaalida kaligeeda waa marketingka. Soo marketingkana in aad waxaadii meelo eventay ka dhacayaan, dad kala duwan iskugu imaanayaan, aad geysatid, waxa waa number one marketing. Waa dunyada hadda marketingka lagu guda waa social media iyo exhibition. Marka in ay dadku arrintaas fahmaan, marka ugu horreysana ay arkaan aan u qorsheynay meeshaan Sir Cali Club xoogo xiray islii ka fogtahay space ama fieldi oo macquul ah oo islii ku yaala ma jiro, so waa the closest place marka hadda aan Soomaali usoo dhoweynayna. Laakiin marka kambe insha allahu tacaala waxaan rabnaa inaan meeshaan meel ka sii weyn iyo fishinka sii qurux badan insha allahu tacaala aan ku sameyno. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kusoo dhoweynayaa first time Somali International Business Expo. Kusoo dhawaada, waa mahadsantiin insha allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Waa markii ugu horreysay runtii wax badan baa waxaan ka qayb galay book fair iyo waxyaalo kale specials ah oo waxyaalo kale lagu soo bandhigayo arrimaha bulshada iyo wax la xiriira. Laakiinse waan ku faraxsanahay inaan hal abuur aan iraahda hal abuurad Soomaaliyeed wasiir Sameero fikir ay la timid oo ah inay maad samaysay barnaamijka la yiraahdo Somali International Business Expo oo ah barnaamij kulminaya sidaan inkastoo aanan wasiiradan wareysan, laakiinse ganacsatada iyo yaryar iyo barnaamijyada kale oo la xiriira ganacsiga sida ay sheegtay oo dal iyo dibadba ay ku soo bandhigaan daafurkiisa inaan ka qayb galo farxad bay tahay. Wasiiradana waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay, dhalinyarada meesha fadhiyana waxaan leeyahay wasiiradda garab ku siiya inay barnaamijkan noqdo barnaamij hirgara. Inkastoo aanan aqoon dheer u lahayn, haddana inta yar oo aan Sameer ka aqaano waa qof runtii dhiiran oo hal abuurad ah. Anugu muddo yar baan saqaanay inta wasiiradda ahayd, dhowr jeer oo aan sheekaysanana waxaa iga baxday inay tahay dadka hormuudka u ah dhalinyarada Soomaaliyeed. Intaa kadib oo runtii aan waliba ku sii daree iyadoo dowlad maaragtay maamul ama ka mid a maamulada Soomaaliyeed wasiirka ah oo siyaasadda ka shaqeynaysa inay haddana maskaxdeeda qaybisay oo adeeg kale ay keentay oo weliba la oran karo waa adeeg iyo hal abuur aan aaminsanahay inuu soconayo haddii ay ku dhiirato oo ka dhameyso garbana hesho. Ugu dambeyn, akhyaarta dhalinyarada ah oo barnaamijka kasoo qayb gashay, waxaan leeyahay dhalinyaradu waa sida la wada ogyahay waa udbaxaadka bulshada, iyaga ayaana ah mishiinka bulshada, iyaga ayaana ah cidda bulshadu ku socoto marka dhinac walba la fiiriyo.
dhalinyaro badan oo waxaa jirta aaminsan in aysan socon karin haddii aysan helin in la taageero ama ay garab ka helaan dadka ka waaweyn ama barnaamijyo ka horreeya aysan xog ka helin. Laakiinse waxaan halkan ka caddaynayaa qofka dhalinyarada ah haddii uu fikiro inuu hal abuur keeni karo, hal abuurkiisana hadduu ku adkaysto inuu ka mira dhalin karo. Intaas ayaa ku soo koobaya akhyaaray. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Usually waxaan ahay nin socod badan, soo meeshas mistaayo waxaan jeclaa inaan dhadhaqaaqo caadow siday taha. Waxaan rabaa kabtan inaan raacyo aqoonyahanka hadalkii uu yiri muddo 8 bilood ka hor ayaa waxaa wadada igu qabtay laba dhowr saaxiiba oo darisaan ah, waa aad naxanaas. Markaas waxay yidhaahdeen raggii baa lagu dirtay, nin waalan baa tahay, ilaahay na kaa qabto. Waan fiiriyey, waxaan ku yidhi warad se wuxuu wadaan habaarku meesha kuma jirin, waxaan ka hadlaynay wax diini. Bil ka hor anoo odayaal la fadhiyaa meel hoteel aho aan sheekaysanayno arrin aan ku jirno ayaa waxaa igu soo baxay labadii gabdho laftirkoodii. Waxaan joognaa hoolkan alfajir la yidhaahdo aroos lagu dhigaayo, meesha aroos baa lagu hayay. Aroos gabar kale socdaan ayay saaxiibtooda odayaashii anagoo meel fadhiyno isaa istaageen, kulligood waa wada fiirinay, waa la yaabnay gabdhaha meesha taagan, wax xusuusta wejigoodii. Waxaan isiri maanta italowmaa ragga dhexdooda ay ka rabaan inay kula dhacaan. Waxaan yidhi ninkaasaan naqaanaan u nimid, waxaan u nimid inaan salaano, waxaan rabnaa inaan u sheegno inuu horta nacafiyo. Kow waxay tiri, mid ka mid waxay tiri anigu xaaskii afraadaan, tanna waa xaaskii afraad. Gabadhaan u socono saaxiibteedeeda nambar 3 ay gelisaa. Rag waxay tiri mahad baad, waa mahadsan tahay tiri, waa lagu dhiirigelisay. Waxay siisay encouragement iyo shaqada inaan wado, taas kaftankaa loogu dayay halkaas. Guulku waa muhiim ba, laakiin maanta waxaan ka hadlaynaa ganacsi, aan ka hadlaynaa. Marka ugu horeysa waxaan u mahadcelinayaa wasiiradda soo qabanqaabisa arrintan iyo dhammaan madaalyada ka shaqaysay iyo inta kasoo qayb gashay, waa mahadsantihin. Markii lagi sheegay inaan kasoo qayb galo xafladan, runtii agelisaare waa ku farax. Sababtiina waxaan nin hambal ah, ragga yaqaano badayfe iyo dhalinyaro yaqaano, qof hadduu wadada yar istaago yaraado maanta waxaadaana kula sheekaysto, soo bax kafeenka aad bixinaa leena waan fadhiisanayna wiilii kale qofku rabaha dadka isla weyno dadka diirimeyn, waayo waxaan wadnaa dambaal, waayo waxaan wadnaa dambaal. Dambaalkaasi bulshada u gaarana waan qof walba aad la fadhiisato, waana khuluqii rasuulka sallallahu calayhi wasallam la barta. Waxaan exile ku noqday ugu farxaa arrintani, because waxaa la hadlaya waa dhalinyaro, because waxaa la hadlaya waa dad educated, dad wax bartay weyn. Usually markaan qof aan waxbaranaya maysa, it's so difficult inuu ku fahmo, like an educated individuals it's easier, you can connect with them very easy. Si tartiib ayaa kusoo tawa dadka. Aan goro business ka marka, waxaan ku jiraa waa business expert, waa mid ganacsi oo qofku usually ku soo bandhigo ganacsiga ku jiro si loo barto oo dadka kale ma ganacsanayo kaaro waa la bixiyaa caan process sanadka saa sameeyo. Waxaan rabaa inaan taa marka ku xumeeyo sababtii waa thank you sababtiinba ganacsiga waddan inuu ganacsiga yeesho waa matoorka wada awoodda iyo jiritaanka waddankaas. Waxaana sabab u ah in la helo factors ama conditions waxyaabo sanwa. Wiilasha iyo gabdhaha kuruxood badan ee meeshaan wada fadhiya dhammaantiin, including me, waxaan ka nimid waddankeenii qaar intay ku dhasheen, laakiin inteena badan xagga ka mid. Sababta aan uga nimid waxa weeyaan sababta diidan waddanka Soomaaliya ganacsigiisa ugu korko. Business wuxuu u baahan yahay first security, in nabad la helo. Haddaan nabad jirin ganacsigaaga ama inaadrabti inaad maal gashto waddanka ma maal gashi karti, it is impossible. Wuxuu u baahan yahay society, bulsho waxbaratay oo hore u wada waddankeena. Saad ogtihiin markay gabdhaha wiilasha halkan fadhiya waxaan aaminsanahay kuwa Soomaaliya ka yimid kulligood jaamacada ka soo baxeen, markaad jaamacada waddanka baxdid there is no hope, you can't do anything.
سو ودك بنا كيسين هذا دوي وحين تأسيدر مجرتو داد برشلي سو سوماليا أو ديارسن أما فهمي كرا إن حلو هلو نباطرس عالم كبح الله كابيتال فلايت إد أعي هذا روسيا مركب على قبيتين الروسيين نقالها ودن كا وامشى لجدلي أنا قاعد على قبيتين أنا قاعد سرنا نسال محلنا أمريكا حلكم حوي حلكم حوي ودن كي إلى هلا نبت قليل سكيورتي سونيك الجناسية أما العقد هاي ساعه سو ودن كي وما نقشط وحلو ما هي هاي إن ذاتك أي سنكسر بحين ونيك واحد برتين وسنكسر عرق ودن كي أما قبلي واحد برت ذا وحلو ما هي إلى هلا political solution أما حل سياسي وهو قلانا يا نبدينا اعتماده وهو قلانا يقفك ودن كي سينو كل الجوانية وهو قلانا يقفك ودن كي سينو جوكا سألوكتين با أنا حزبي تلقون على ديانا هاي وحان كيني solution كاس أما حل كاس وحلقة يا با حسابتك لو سياسي مركا للاح الله يو أما دادك مركا للاح الله يعني إنا دانا نيها لي دورتو أنا ريدي بلي أنا و ريدي بلي مني وحان لنا هاي فلسفي يقاعدو ودن كا لحربو إن قناعسي وغرمرو برشاد وغرمرتو ودن كوليسو ما حايتا إن لغو حكومة ودن كينا سوماليا دستور كينا دستور كإسلام كتاب كتاب عيسو الله رسول صلى الله عليه وسلم أبسلولي حدا دوحكا لرادسو وكود دالينا إلا يئنت عن كرو ميسانينو حالك إنوكاسيا سيري مركا أيو حال ليسا دستور كإسلام مركا دستور إسلام اللقاتو أو دينة إسلام كاليسكو مامولو وحا إمانية أمان وحليران نبدقري يا إمانيس قفكي دنبقالا دنبقالا سوحا لوقيا عقابتيس قفل بوحوري عدالة بوهري عدالة مركا لهرو أمانا لهرو وحا إمانية قفك الصومالي غاهي ميلكا لأو كمعا ودن كيسا أو دوبصر يا مجرد سنادراد دين وحا لسميني investment ودنك وحليران إن دي بلوغ علي العقتي سألوكتين مانتي إسليو قفك مريا سرها دعديري كان يسمح لي لذا كان يارست الريبل كان ريب قرع كان قصحة عارستي كان هبل عارستي كل يوضع صومالي billions of dollars حداتك تي تنزانيا حداتك تي يوباندا حداتك تي إثيوبيا جبوتي العقتي صومالي لذا قلس صومالي أنا هل قولي لنبريسكا why because نمكو حتى هديو دمعاما قبل العقتي لسكا هدي دمعا حتى إني كان يستماش الكورة لطي ذاتك أيضا أي كذا لتيسن كامانيري وكذا عيال عقد there is no security قفك معنا imagine مقارد وكل شيء هدو رمائنو العقد أسجل يو أمانكو مهليو ذاتكي وكذا شيء أسجل كذا عي because عدالة نمجرتو أمان نمجر it is very simple سيدا درادي حالك ودنكو عكجرا إلو مامولو دستورك إسلامك كتابك جمعي سونا درسورك ووحل ودوقي هاي ووحن قفوا بحليني وعرين اسكعاد ويهو انت اصلوا لبسوا لقمي سنادرا ديد حزب قطركم نور سناس ايام وحا قلنا هيدا الحنبلة قولك لسيمن عن اسلو ويني ربا مالكستا انا نشر من قفك اسلامك ودن كينا حالكي سيماشي وكجو ساس درا ديد انا روي ممانتي انت ساس درا ديد انا موفا حسنا انا لسيو رشتا بكوز قفوا البنشتو من انا نشر وحكولو انت اصيده عالم كمانت وحاجر وحاجر هو political realignment شريه تنصره أمين 2015 ذات كان وحبرتي وحان فهمني وذن كان وعمعنا عالم كسياسي تسوني اسم الدرس عالم كسياسي تسوني اسم الدرس معنين وحوه قفك صوماليا امانتي صوماليا جوغا ذات كإنتو ذا بدن وحيك عبسلان وحيك دنبيان وحيك عشميان وسترينك Why are you good as I said? It's now denied. It's a fact. We know that. Drone is a Uya Labada, Marke Raban, Edi Rabani Dila, Edi Raban Warka Kahiso, Edi Raban Wadafia. We know that. Now, that is changing right now, since 2015. Wahan Raina Sifi Anbukisita. There will be quadrupolar political strategy in the world. Alam Uran Rodona Afar. أضرب أو سياسة دعوه ما هي تعرفتها صدق؟ أضرب كوكو بعد تشاينا روسيا ويسترن وورلد يوروبيا أمريكا رسكو تغي
عن الإسلامي تصير بدو شيء سيء وقت كان حالك كان كجرنو إيران روسيا إندونيسيا باكستان تركيا يونايتد عرب إمارات سعودية عربية they all building their military power to make sure مرك أي دمار تأخرين تندقات عن روسيا يوكرين كده حياة إن يتعين position على ويلك أنا قبل مرك محل الرئيس ولا أنت أنا وطن سومالي ناي وحالنا فرصة مانتي عن إسكولاشيا كيسان أنا أقول عبسني فرصة أنا نغيرن نك يراد كتاب جامعة مدارك الحزات فرصة قبل حجابا أنكو أمان وأنا نايل أقول ربنا فرصة أنا وجهنا وتمام ذكرية تبكوش مانتي قفك يروح جوجا لبعض كنوريا ما كان دري من كجرو لكن العكس يسوي درجين واقوستين waxba kama soo socdaan ayaga baa ku noo dadkii diilka ka soo jira xagga suun hadaysan goosan haday goosanaan soo dhan kaagina joogtiru now waxa lagu soo celinaysa business ka marka entrepreneurship business in la abuuro waa wax Soomaalidu ay caan ku yihiin caalamka meel kasta ay joogaan you know surprising thing was ano safar ku maraya and waddan ay raahdo Honduras caasimadeeda tawiisa galba ay waxaan tagnay meel market yaro laga dhodo Soomaaliya saddex wiil aan meesh joogo fadhiye waa middle of Latin America ganasi costa laba sano kadib oo kulaabtay xaafadani degan Soomaalida meel ka soo caalamka tagtay qof Soomaaliya ganasi costa waxaan rabaa marka ganacsiga dadka Soomaalida inay helaan basiski ama asaaski siyaasadeed ee ganacsiga kor u qaadida because without that political base it is impossible ganacsiga kor u qaado waxa jiraa karta hal milyan maybe boqol kun shan boqol kun oo dollar ha laakiin to be billionaire there has to be a political infrastructure oo uu ogolaanayo qofka si uu koro waxa ay ka imaan kartaa kaliya in lagu xukumo wadankeena Soomaaliya dastuurka islaamka kitaabka tabaciye sunnada rasuulka waxaanu nooga xirantaa oo kaliya the only thing that we have to do is in our law all bar we need in the kuma mulk taq jamaa waxaanu baahanahay inaan soo xukuno dastuurkeena marka aan qaadano dastuur dad kale to ama wadamo kale to waxaan dad ku dayanaya dad kale to Soomaalidu ma aadin gacanta halkaas mani inda dadka ku daya inaan aan ku dayda Soomaalidu we very proud aan ka meel kasto tagtid waa loog yahay wadamadaas ingiriiska ku hadla waxa loo yaqaan skinnies aad ku yaatada aad marka tagtid ya warya latin america marka tagtid bonfires so dad la yaqaan waa courage people with a dignity and perseverance waxaan rabaa markii aan ku soo gabagabeeyo mar waqti aan ku sii dheeraado inkastoo hadaliga buuxa wali haddana waxaan rabaa ganacsiga wuxuu u baahan yahay asaas siyaasadeed waxaan rabaa kulligiin inaad ka shaqeysaan qaabkii siyaasadda waddanka udbaha loogu taagila dhalinyarada yaa tihiin waqtigeeda joogtaan ha ugu sacbin qof because inaad erkaw ugu sacbi xisbi markaad wax rabtid inaad siisid maxaad waddanka ku soo kordhinaysaa maxaad waddanka ku soo kordhinaysaa waa mahadsan tihiin kulamadan oo kale diyaar aan u ahay thank you very much assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh بسم الله الرحمن السلام عليكم دمان مرت شربت قسم قاعد بشير برنامجك قفل وحاق سلامة يا مرعى ما سرقوا ما شوفوا فضيو سيدان كلاو حاما هاد بالله اسكاله وزيرة سميرة وبرنامج كان هال أمور كيس اسكاله وانا وغم هاد علينينا يدو هاي صحيل قران إن هادنا علمها بروشد ايكو قد جفتو waana wax runtii lagu amaano marka intaas ugu sii gudbo ani magacayn waxa la yiraahdaa Sumayn Nur Cabdi waxa ahay reer Muqdisho waxaan ahay aasaasaha kanbalo telefoon isla dhaho oo ka shaqeeya magaalada Muqdisho run ahaantiina sharaf iyo qiimo gaar ah ii tahay in barnaamijkan aasaaskiis ay joogo waxaan rajaynayaa asigoo sidaan ka sii qurux badan ka weyn aan arki doono kana soo qayb gali doono insha Allah kambaniga waxaa aasaasay 2018kii ujeedada loo aasaasay kambanigan wuxuu ahaa in la sare loo qaado lana dhiirigeliyo wax soo saarka wadanka because
سنة أبنى هاي المجالة المقدسة أم صومالي ولو حالة هاي خيرات فربضا وحالينا حيات أفريقيا ودر سيدو كل وحال لنا هاي دوم وديار سن بيرو ويعني أد وين سيدو كلنا حالي ولنا هاي مركا خيرات كسفرها بدن سيدي انت لغا شقيان دلير دكا شقيان ونادي رجليان على وحصار قدن كي كدب لأولو فيان ودن كدب ديسا بكوس عالم كاد مجد الوحبان ان صوماليا البربر كي كدب وحانا اسكو دينينا قيب كان نقولنا يعني دل كي قيب كان نقول لها برولة بتيجا اي وحصار قدن كي ان ديبادي لغيو وحيا بها اكشقينا وحاكم يده لايف استوغا هيلي فجيلة انت لدياريو مقايدة لو سبلاي قريو سيقنا هنا وحا عانكونا اوت كعا مركع سيقا ديارينا مقايدة او سبلاي قرينا نكستي وحا عرب اينا كوفي جنوا هاد قرشان نوصو جيرن وحصوصار كبيرها ايضا اينا يعني ديري قرينو غير كسيدي سكالو حولي اسيقان عانا غير ايضا اينا لباكيجي قريو ودن قديلو ديسان اللو دوفيو وجيت الكمبالي واكاسا ايميشو هاتو مرايو COVID-19 ووح سيد الجود عالم قدر أسامي صومالي كريمة ها جن عسكر صومالي كريمة معها وحقوقنا إن وح صوصاركي وح بضنا وضنك دبدي سلاك كان سنة إني استعين أدون كتر نقاليه سنو هوس أولي سامين وح كلاس منا هاي جن عسكر هذا أدون ك كوس وح بضنا وح أنا ك سامر كحلي سامر Somali de pranak ki mana nodan ki mana ayan adiga inta badan seena waxa ognahay sidoo kale in meel la fariisanaayay oo dhan la xiray maadaama qaydaha oo supply gareeno dad badan oo customer oo qaydaha iman laha in waxa dhacday inay san imanin marka saameen noocaas oo nagu yeeshay ka kanbani ahaan aad u maasantihiin waa maasantahay Sumaya sida nago warbaysayeen wadani foodis walo baahayay hal abuurka iyo cuntada localka ugu danka laga leeyahay in la hormariyo COVID-19 ka waxyaabaha uu soo kordhiyayna waxa kamid ah in ay joogsadeen waxyaabihii dibadda ka imaanayay production ha ato oo dugu shidi soo saari jiray ha ato ama maraakiibtii iyo diyaaradihii keeni jiray oo joogsaday ha ahaatee halkaas fursad isla socota iyo cadawad waasta ay baa ku jirta oo in cuntadii wadanka la soo saaro beerihii iyo baa looga faa'iideysan karay cadawadna way tahay oo waxyaabo badan oo aad muhiim u ah wadanka lagu soo saari karin baa joogsada sida daawada oo kale ay ka mid tahay waa ku sii soconaynaa barnaamijka waxaan rabaa inaan siiyo gabaro iyaduna kamid ah dhalinyarada halkan ila fadhida oo sameeyey hal abuurka ganacsi oo magaca la yiraahdaa Munaya Muno Maye waa designer Muno soo farxad leh inay ana nagala soo qayb gashay barna no sharax kambanigaaga iyo waxa aad qabtay Assalamu alaykum everyone Magacayga Hani Maye waaye I'm a fashion designer barka dumarka sameeya So company gan ho bilaw day 2015 ki in khode shomar ka qasar arti Malaysia marka arkay tawan arwa oo isku dagan oo halka dhahayaan So ariga soo fuugu imaaday ano meel aaday arkay dadki almost 90% isku dhaq inuu heestan because why 2015 ki waa ogeyde Soomaal marka soo socay So dadkiina hadseen business halkii aad ka adeegtan waa Dubai so qofka wuxuu ahaa fikir keenay so gabar lama jirin oo ama qof ma jirin oo dharka inuu design gareeyo oo wadanka ku sameeyo online ku galo markaasna online lama aqoonin so maskax markay u soo dagtay I said okay let me try this waxaan ku bilaabay some few designs online aan ku design gareeyay then waxaan u jeedaa almost dadkii dhan gurigeena ay fadhiyaan oo igu soo dhiirgeliyay inaan dharka ay ku sii design gareeyo up to now. So last year aan soo wareegtay Muqdisho intaan soo wareegtay soo hadda skin care sameeya maxaa lahaa alxamdulillah soo saameynta COVID-19 Muqdisho ay joogay alaabahan waxaa ka keensan jiray China so waxay noqotay
diyaaradii inaan istaajiyo kiraa kugu socoto dukaana lacag lagaa rabaa alaabtii kuuma joogto soo bishii alaab adoon kuu odhanaa bishii kugu dhalanaysaa soo khalkhiilaa galaysaa xataa lacag kirada inaad dhiibtid soo bishaan haddaad dhiibtid waxaa laga yaabaa bishii kale inaad dhiibi weysid bcause alaabtiina kuu imaana ama alaabtii way xayiran tahay dhaqaalaha hoos inuu u dhacdo dagaalkan hadda dhacay xataa between labadan wadan dhaqaal maxaa lahaa saameyn xumna uu nagu riday because hadda alaabaha markaa wadan kale rabna inaan ka keensano is very expensive intiina markaa keentidne dadkii dhaqaalama soo galaayo soo biici aa ku geli jirto ma geli karta stiel adaa minus ku jiro soo kaas waaye one of the minuska aa gale hani waa kanaa la gelinaya inaan magaca kale isticmaalay hani waaye maahan magaceeda muna gabar dhalinyara oo hal abuur ganacsi samaysay entrepreneurship ama hal abuurka businessku wuxuu ku jiraa fursada ay walaasheen hadda noo sheegtay oo kale meel baad imaanaysaa maxaa looga baahan yahay waa inaad isweydiisid laakiin annaga waxaan naqaanaa in qofka hebel wuxuu hayo inaan ka daba keeno taasna ma ahan ganacsiga saxda ah waxaa lagu faa'iidimayo adiga iyo qofkiina waa isla wada qasaaraysaan wax badan ma soo kordhinaysaan haddii qofkii wacu keeno customerkiibaa ama macaamiishii baad qaybsanaysaan qaymaha tartan ku samaynaysaan hoosu dhimis dhaqaalabada waxba idinma soo gelima marka waa in fursadaha bannaanka laga fiiriyaa hebel muxuu haystaa ma ahan heblaay maxay gadaa ma ahan waa in la arkaa baahida dadka meel baa imaanaysaa kama jiraan cabitaan meeshu kamafurna laakiin kaba baa lagu gadaa said kaba lagu gadaa dhar baa lagu gadaa dukaan kaba iyo dhar haka daba keenin cabitaanka ka maqan meesha raadi haddii ay wax kale ka maqan yihiin makhaayad meesha ka maqan tahay ka fur raadi fursadaha maqan waa sumaya iyo waa uga mahad celinahayaa siday fursadaas uga faa'iidaysay annagana nooga faa'iidaysay waxaan rabaa inaan siiyo microfoneka oo dhinacayga fadhiya sahre uk sahre cumar oo kamid ah iyaduna dhalinyarada designerka ah dharka iyo ragga iyo dumarkaba sahre soo dhowow caqabadihii kaa qabsaday intii aad businesska bilowday sidii aad ku bilowday iyo wixii aad u sheegi lahayd covid 19 businesskaaga sida u saameeyay bismillah dhammaantii waan idin salaamaya marti sharafta halkan isugu imaatay rag iyo dumarba waxaa idin leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu waxaan umahad celinayaa walaashay samiro oo maaragtay maxaa leeyahay hawl aada u fara badan samaysay waana qofka iigu yimid aniga dukaankayga maasha allah tabaarakallah ayada haddaysan ii imaateen maana idin soo horfariisan lahayn marka samiro aadaa umahad celinayaa wasiiradeena intaas kadib aniga magacayga waxaa la dhahaa sahre cumar dadku waxay igu yeedaan sahre uk businesskayga waxaan bilaabay almost 17 years agoyaan bilaabay waxaana ka bilaabay xaqiiqatan xeryaha qaxootiga markaan iskuulka dhameeyey aniga oo midwife ah ayaan at the same time weligeyaa iska jeclaa inaan business aan sameeyo oo maaragtay dhalka aan design gareeyo ama yaro alxamdu lilah waxaa dhacday inaan xeryaha qaxootiga aan ka baxay oo aan u guuray cariga england iima suurageliyo inaan hamigeygii iyo businesskeygii aan maaragtay hor usii wato anoo maaragtay xasuus qaali ay iigu tahay markaas iyada ah yani dukaankeygii yaraa waan ku heystay xeradaan ka soo dhoofay alxamdu lilah waan soo noqday ilaahay waa ii suurageliyay inaan dib usoo noqdo dib aan usoo noqday insha allah waxaana dib u bilaabay businesskeygii waxaana sameeyey xaqiiqatan markaan imaaday nairobi research intaanan soo guurin ka horaan imaaday 2 weeksan waxaan sameeyey research ilaa iyo waxaan tegay dobley anoo weligay aan arkin just kenya baan aqaanay marka waxaan arkay maaragtay in nairobi baa geydaanta markaas
runtii ma arkin then research aan sameeyey dadka nairobi markaas waxay xiran jireen dumarka yani dhar isku heen ma jirin qof inta ma aragta waxaa arkay dad badan aa weydiiyey dukaalada yani waxay ka shaqeynayaan in ay kasoo qaadayaan maaragtay dubai ama meel kale oo maaragtay meeshaas ayada aan dubai markaan tageen injineero maaragtay carab ahaa joogo waxaanan xaqiiqsaday inaan haysano wiilal soomaali ah oo aad iyo aad uga farsama fiican هذه واحد لو ديزاين جراي او جاست دو ذيس اند ذات معناها بريس معناتها ذا ديزاين جراي اما حجاب يعني ان فاكت سيم سمعنا يعني ولي ولد ما سمعين كلام ذات كجوغا دبي مارك تشينا هبا ساسا مارك انا ديكو بلاوي بسمس كيدا الحمد لله هذه هذا نقول ليستي ما شاء الله تبارك الله marka nairobi u soo noqday ayaa ma aragtay dadka falandiskayga waxay u badnaayeen reer mareykan dadkii macnaha aan isla dhoofnay intooda badan waxay aadeen mareykan marka ayagoo xoogaa discrimination ugu sameynayay dhihi jiray zaar uk before even they opened my shop that's why I had zaar uk laygu bixiyey alxamdulilah saasay dukaankaygana ay ugu dhegtay bisbaskiina waan ku guulaystay maasha allah tabaarak allah waxaan isku dayaa mar walba wixii aan sameeya hadaa arka xataa magaalada inuu galo inaan u gambiyo oo aan wax kale soo saara because maskaxaana haysataa maskaxdaada hadaa istimaajid mar kasta wax cusubaa soo saari kartaa waxaan la heynin insha allah waana samayn doonaa hadduu ilaahay idmo waan ku dheeraaday raagaada covid-19kana sida dadku uu maaragtay effective ugu sameeyo muyi ugu sameeyo weliba aniga businesskayga inta ka tagay oo aan yuki aaday yaan xoogaa rafaaday alxamdulilah waa maadsantaa allah saaro uk way mahadsan tahay sida ay noogu sharaxday sidii hore aan u sheegnay waa dhalinyaradaani waxay ka bilaabeen in dhammaantooda zero ever waxaa aada u xiiso leh in ay sahr uk inay ta uk tagtay soo laabatay nairobi kusoo laabatay ay ganacsi samaynayso halka dhalinyarada qaar ay samaynhayaan kumanaan kun oo dollar inay tahriib badaha ku jeexaan buuraha barafka ku maraan xabsiyo ku galaan ay raadinahayaan inay uk daayada ay ka imaatay ay tagaan waa wax waxyaalaha meeshaan oo kalba kaa timaado aad ka faa'iidaysa waxaana sumayo baa ka mid ah dhalinyarada magaalada muqdisho ku dhexdhashay ku barbaaray kana sameeyey hal abuur ganacsi oo arkay fursadaha fursadaha in la arka ayaa loo baahan yahay indhaha in loo furo ayaa loo baahan yahay uk iyo yurub iyo meesha loo sii ordaayana waa meesha dadku intay ka imaadaan ay halkan ganacsigaan ka samaynayaan halkan africa kenya nairobi muqdisho soomaaliya bay taalaa fursadii aad raadinayseen indhaha fura waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo maxamed cali saciid nin dhalinyara aqoonyahana oo asna dadka ganacsiga bilaabay ah waa aasaasaha iyo ceo-ga maamulaha guud sanan investment limited asagaa noo sharixi doona soo dhow mahad bismi illaahi raxmaan iraxiim hadii waxaa umaleynaa dadka xoogaa ay racaajiseen marka ninkaana xoogaa halgantaa hoos ugu dhiibayo waxaan yidhi gabar daaqal yirahda meesha fadhiso oo banalkan ay la tirsan oo xuquuqda u doodaa marka waxaa layidhi xoogaa waxaan dareemaya gender equality oo balansi ma jiro isleeyaha keligeybasa raka ah marka next time wasiiradda iyo tiimka wax soo qaban qaabinaya waa balansi waa loo baahan yahay ladah intaas kaftanka ahayd magacaygu waa maxamed cali saciid marka sanan investment limited waxaan aasaasay 2016 waa markii aan official u diiwaan geliyey wadankan kenya laakiin waxaa ka horeysay businessyo kaloo yaryar aan suubin jiray oo jaamacadda dhiganayay kolley asxaab badan oo kamid yahay tolman oo xiriiryana ah jaamacadda isla dhiganaynay laakiin waa tiimkii ka horeeya ku jiray soo businesska entrepreneurship waxaan ka dhex bilaabay jaamacadda sanadku markuu ahaa 2014 marka waxaa suubin jiray badanaa maalin maalmaha kamid ah waxaa igu dhalatay anigoo jaakad islii ka gaday oo intaan ka gatay leather ah yaa waxaa dhacday yar jaamacadda isla dhiganaynay oo student leaderska ku jira wuxuu yiri nio jaakadaana u baahanahay
marka jaakadii waxaan eeray isii 2500 meel aan ka baxshay oo maleenayo yarkii waxaan ku yiri 4000 waaye soo marka wuxuu yiri waan u baahanahay marka waxaan yiri waxaan ku doonaa markaas waxay ahayd Sunday waxaan ku yiri jaamacadda aan dhex deganaa oo Nairobi University qaybteeda loo aqbete business kan marketing ka soo suubiyay marka waxaan ku yiri in jimcada markaan u laabto isleeyahay xaafadii yaan ku keenaa marka wuxuu yiri transportkii wax dhamaan aan bixinayo 4000 oo galay soo meeshii aan businesska oo aan ka bilaabay ka mid tahay inkastoo background family oo businessman ka soo jeedo asana investment marka waxay soo bisaa waxyaabo badan logisticska ka mid ah transportation ka oo aan hay'adaha iyo shirkadaha ayaan u soo bino at the same time waxaa jiro parallel company oo aan still direct managing ka ahay oo la yiraahdo Alam Home Fashion iyo Maqul Home Fashions marka waxaan soo binaa maanta inaan imaanaa ahayd laakiin hoga time ku ariiri ahaa maana wadin inaan imaano laakiin tentigeena ujeedaa waa banaan tahay laakiin berito insha Allah qolada imaan doonta arki doonaan waxaan soo binaa aqalada guryaha iyo waxaan kaloo gadnaa qalabka guryaha sida joodariyaasha daahiyada iyo wixii la halmaalo sariiraha iyo kuraasta wixii oo dhan insha Allah beri sambal loo keeni doonaa waxaan balan qaadnay insha Allah banaalka inaan sidaan beri ka bedeli doono kuraasta oo banaalistiga aan keeni doono insha Allah marka dadna wallahi aan badan baan ka lahayn sanadihii la soo dhaafay COVID-19 ka markuu dhacay anigu waxaan joogay China marka opportunity oo waxay jirtay ee dhaaftay laakiin aan ku talagalin waxaan wax walba waa qadar nin aan saaxiibayn oo isla soconay waa la yaabanaa markii uu gelinayo 2 container oo maski ah 2019 November ay ahayd koronuna waxa uu zaid Afrika u soo gaaray oo weer xirmay around March marka waa la yaabanaa waxa arini oo 2 container oo maski xagee geynaysa oo reersan tahay marka anuu soo baxay marka inta imid anuu tii la yaaban ba maalin waxa dhacday koronihii ninkan qoraalabti way timid uu xareystay markuu xareeyay waxa dhacday koronihii lagu dhawaaqay waddanka first case markuu ahaa waan soo baxay waxaan imid supermarketka Tuskys oo Kenyatta Avenue ku yaallo aan haddii ku dheeray sheekada raali ahaa la xogaa waa marka waxaan ka gatay sanitizer iyo alaabo kaleeto bas maalin labaadkii baan sanitizerkii aan u baahday oo aan ka soo bixiyay around 400 iyo hawaa shilin marka maalabaadkii aan u tagay shelfigu banaan yahay meel kale aan tagay waxaa la yidhaahay kii shal aan ku gatay 400 la yidhaahay 2000 shilin ninkii maskigii heysta u tagay saaxiibada ahayn waxaan ku yiri inuu maski aan u baahanahay wuxuu yiri maxamed waa ugu qosleysa marka xaggooda joognaa wax kala gadgadatay laakiin anigu maskiga aan shaqeeyaa marka maskiga waxaan maleynaa bokiska wuxuu ugu fadhiyaa around $3 $4 marka canshuurna ma uu jirin oo degada lagu canshuuray free buu ahaa markaas waxaa dhacday maskigii xabadii aan waxa uga gatay 2500 oo aan ku qoslahay $5 ahaa oo around $25 u ahaa marka business ka wuxuu u baahan yahay in muxuu ahaa wax walba in la try gareeyo laga fakaro opportunities ka imaan karo marka saameyn badan way nagu yeelatay xagga logisticska iyo lacag dirista oo kaleeto iyo in badan waxaa ka mid ah shaqaale anaga inkastoo hadda aan shaqaale dhimis badan iyo mishaar dhimis iyo aana soo bino dad islaam oo ilaahay ku xiran aanahay xoogaa dadku waa u dhidhimrinay laakiin waxaan soo binay ways kaleeto iyo creations kaleeto dadki maadaama la dhihi karin orad iska baxa meel ay aadaanaysa aqoon waxaan soo binay inaan kala qaybinayo oo shirkada kale iyo qof walba xirfadii uu leeyahay in meel kale loo geeyo loo transfer gareeyo si wax uga helo marka sanan marka waa intaas aan qabanaa iyo in badan oo kale insha Allah haddana hawlo kale cusub aan soo wadnaa aanu ku dhawaaqi doonaa bisha soo socota insha Allah waxaa ku xigto ilaa Muqdisho in adeegyo badan aan rabnaa inaan u fududeyno ummadda Soomaaliyeed oo hadda ama Kenya u soo aadaan ama Dubai u aadaan oo
kulaysiga badan ka haysto marka insha allah waa marka soo bandhigna arki doontaan xafiid aan tanoo kale insha allah waan kala daawinaynaa wasiiradan waa u mahadcelinayaa waan ku dhiirogelinayaa adigana waxaa idinkula dardaarmayaa talahaanteeda in muxuu ahaa haddii qof fikradu la yimaado yaa lagu qoslin hala dhiirogeliyo wareega ay tahay because one day one time shaygaas waxuu noqon karaa opportunity oo micnaha maanta shay aad qiimo yar ku diiday inaad beri qiimo badan ku garatid sida ku dhacday rag badan oo hadda like whatsapp oo kaleeto ninkii suubiyey wuxuu ka shaqayn jiray facebook mushaareere iyo waxuu uga tegay sheer at least finally waa 4 billion something inuu gatay 4 billion inay heda umaleena uu ku gatay marka waxyaalahaas oo kale jiraan insha allah dadka hal isgiiro geliyo ganacsiyada sida ugu fiican maxamed cali saciid waa mahadsan tahay inaan dhalinyaro ganacsadaha aqoonyahana saaxiibaan ahay jaamacadda isla soo dhiganaynay saaxiibkay wuxuu yiri teennadaydii waa maqan tahay waxaana aqaanaa fakaltiga uu bartay jaamacadda oo la yidhaahda marketing marka adigoo marketing bartay inaad teennadaadii maanta maqan tahay waa wax kaley samaynaysaa intaas waa ka samaynaa dadka ciyaaraha daawada waxaa loo doomariyaa markii Manchester iyo Real Madrid Cristiano Ronaldo gadaal loo mariyo Soomaa waxaa noo soo socda deeqa gaarodi aasaasaha mid ka mid ah dhalinyaro Sisters Collection aad horey uga jeedaan inay barka ay soo dhigteen iyo cabaayadihii iyo dharkii ay kala duwanaa iyo fursooyinkii ay gadaayeen deeqa gaarodi soo dhawow oo warku waa cad yahay ayadaa noo sharixi doonto بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله ما بعد أولا محمد إلنا يا الله سبحانه وتعالى سوفتك لينا مش هنقول إحدى بدن سوبي معنو مرك حكتا محمد إلنا يا وزيرة سميرة وسوفتك لسي برامج كان إنو سينا نقول إحدى بدن وقب صومو تاني وابلو حرجين إن شاء الله إني مش هني ملك بلارن عن مرك الأسبوع كده نهاد أنا كنا نقوله تيم كان سيستس كولكشن حيال بفرح سيهين مانت إني قريب كيهين بانيك عرويت كا سومالي انترناشنال بيسنس اكسبو سيستس كولكشن حي قبطان حسو سارا ديزاينة ذا حجابة ذا يدو ماركا كوو ذا بوكور ذا بدن دقعان قبل بدنا كأليك تيميشا ويجوغان يوميلين بدن أو حاسسكو ذا أما صاحيبو ذا دوغا ذيغي نارك دي من حارجينا إنا كأليك انتنتان سيدو كاليتو Sisters Collection waxaan ugu dhaleeyay waxa ka mid ahayd in aragnay baahiyo badan oo dhanka dumarka ka jirto khaasatan gabdhaha qurbaha jiro kuwa wadanka way helaan xijaabo tayo leh oo qurux badan laakiin baahiyaha ugu badan ee nagu dhalisay inaan Sisters Collection aan dibadda u taagno waxay ahayd xagga xijaabka oo dhibaatooyin badan ay ka haysata dumarka Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha maadaama aragnay gabdho badan oo aan shaqsiyan ila soo xiriiri jiray xijaabada aad xirto xiisayn jiray dhiir jiray aad ugu qurux badan walaalay ma soo dhiibi kartaa halkaas waxaa ka dhaxay arkay jaans yar oo qurux badan oo aan lacag uga qaadan karo gabdhaha qurbaha joogo sidoo kale ayagana ay ku heli karaan xijaab qurux badan asturan oo tayo leh ayagoo waddankii ka maqan haddana ay heli karaan dhar ay ku labistaan fashion kasta oo cusub oo aanan jirkooda gabdhaha maxaan ku dhahaayee qaawinaynin macnaha gabadhii ay asturanta haddana ay xaragoonayso oo ay xiran tahay labis qurux badan oo diinteeda iyo dhaqankeeda waafaqsan sidaas darteed markaan idibada tagna Sisters Collection kow waxaan ku shaqayn jirna online oo keliya hadda alxamdulilah sanad kadib 2019kii oo waxaan bilownay September dhamaadkeedii isla 2020 October-na waxaan aasaasnay oo dibad u tagnay dukaan awal online oo keliya through social media aan ku shaqayn jirnay laakiin ugu dambeyn waxaan xarun ka furnay Nairobi suuqa Bangkok Shopping Mall gabdho badan way mahadsheen dad iyo dibadba ku nool hadda kadibna waxaan rajaynayaa insha allah meeshaan meel kasii ballaaran inaan gaarno dal kale aan noqdo marka loo soo laabto saameyntii coronavirus adduunka idin u saameeyey koley ganacsada Soomaaliyeed curdanka ah waxay kala siman yihiin saameynta
ganacsatada kale ee dunida dacladeeda ku nool maxaas leeyahay koley wixii isla ay qabaan ganacsatada oo dhan ba koley la qabteen wax kaleeto u saameyn kale aad usiibada ma jirto caqabado kaleeto oo aan kala kulmayna ma jirto koley caqabado yaryar oo iska jiraan dumar soomaaliyeed marka u shaqeynaysid soomaalida markaa dad iska dhib badanaa nahay siibo markaad dumar usii shaqeynaysa haddana way ka sii dhib badantay laakiin wax waliba waxaa ka muhiimsan sida adiga go-aankaaga iyo halka aad ka taagan tahay inaad ganacsigii hare ka gaartid anyway waxaad leeyahay aada u mahadsantihiin dhegeystigiina quruxda badan iyo dhammaan marti sharafta meesha ku kulantayba aad baa idin salaamaya waa mahadsantahay deeqo sidaa nooga ugu faahfaahisay sida lagu aasaasay sisters collection in badanoo halkan ka mid ah inay ka adeegtana u malaynayo oo anigu aan ka mid ahay dadka qaabka online-ka wax kaga gatay waxaa nala joogaa panelka oo lagu soo biiray shukri cabdullaahi oo ka socota city tech ayadaa noo faahfaahin doonta waxay ka mid yihiin kambaniyaasha maanta inta ka soo qayb galay carwa bandhigeedkan soo dhawow shukri السلام عليكم أنا هنا مرعي وحاوي شكري I'm from Cedric Technology وحان سوينا all ITs we do like laptops those things so at the same time we work with a company called by Epson we do printing and although somebody said we see Gernal and it's my first time how my kind of wire So, I'm going to Mahadevilaya, Minister Samira, my company, Wanku Farasana, I want to go to the company, and I'm going to go to So, I had the idea, Jamia Mall, Kigali Line, G23Y dukaankayna soo ku soo dhawaada inigoo gacmo furan thank you shukri waa mahadsan tahay dadku markay soo galayaan bay arkayaan Citri Epson Printers aniga Epson Printers dadka isticmaalaan kamid ahay xafiiskayga marka wayna arki doonaan ayagaan ku iman doonaa gabagabadii barnaamijkan rabnaa inaan sii galno hal su-aal iyo labo baan panelka ku celinhayaa kabacdina waa sii gabagabaynayna sumaya nuur cabdi waxa ka mid tahay dhallinyarada magaalada muqdisho ku barbaaray ku soo koray eena ka sameeyey hal abuur ganacsi halka aan ognahay dhallinyaro badan inay aysan arkin fursad adigu aad aragtay ay tahriibeen lacaga badan ay ku bixiyeen tahriib qaarkood aysan eedahayaan dad kale oo leeyihiin hebel buu shaqa isiiyo adusa shaqa isiineen siyaasa hebel cindhibaan hebel adusa shaqa isiisan facebook iyo twitter baan ka caynahay maxaad usoo jeedin lahayd dhallinyarada aan arkin fursadaha adigu aad aragtay iyo kuwa badan oo kaa guuxaaya ee waddanka jooga aad kula talin lahayd dhallinyaradaas aad aad umaasan tahay mar kale fursadaha aaday u fara badan yihiin qofka markuu wax barto iyo markuu wax baranaynba wuxuu arki karaa in maskaxdiisa uu ka shaqaysiiyo in maskaxdaada ka shaqaysiisiin waxaa ku arki kartaa fursadaha waddanka ka jiro waa ognahay soomaaliya marka hadda la joogo anoo naqdinaya doodii taake inkasta oo naga maqan yahay haddana waxaa u malaynayaa maadaama dhallinyarada meesha fadhiso qaybtood aysan waddankii soo arkin waddanka waxaa ka jiro horumar badan waxaa ka jiro sarokac badan oo dhaqaale dhismayaal badan ay ka jiro sida dadka banaanka ka joogo ay u arkayaan ma ahan xaqiiqatan yes way jirtaa in oo siyaasadii degdegeen oo waxyaabo badan ay iska jiraan laakiin waddanka waxaa ka socdo horumar aada u fara badan oo la taaban karo weliba waxaa jiraan fursado badan oo ganacsi sida aan sheegay waxaa leenahay
خيرات فرا بدن سو خيرات كاس فراها بدن قفك وحول بوقا سمين كرا مهمة دو حاواي إن يعني مسكحة لا كشف قيسيسي ما هن حتى إن هذا العين هي من المركز مهمة دو حاواي إن آي ريا لا كفي كرتي سوق ماركة درسة بسميسي دن يعني ماش أوير أكم بلودي إنت أرادين لهد إنفست من آل فرا بدن مرك جناسي على العرب بدن هل مرجلسي وكابا بو إيه مرك أنت هوسك سبلودي وكر أسرضة بحضان يوصل يعني سر جناسي على مرك أوصل يعني سر تاريخ إيه وحلا رش يا كين كر أو نقطة أنا هذا مرك جناسي يعني كل كون كبلا بها فن إيه مرك أكون دار كبلا بو إسكو تاريخ مي سمينا قف كمرك دلني رضا إيه فرصة برنان وراديو مسكح لنا واحد برطي وأرجع حفيز كرسي شارع إن كلية وحلا برضو إن وحلا برضو مسكح على الكور وقعدوا كشقة يسيسيد إن مركا هالأمور اللي ما دين وحي عدينا سا إن وحي أصاب برتئي من قبل مركا فرصة بدن أود أن تجرو ويجلا وحي عوي رير يعني دباتوي نسكت عليهم لكن فرصة أود فر بدن أود أن تجرو اسمعي على فر بدن أن تجرو مركا دليل هذا وحاكو دير جنين لها دليل بدن يدب بدن أو أنت قربها تيجي وضع كسر مالي وصل شقتي في سكة وضع شقينا وأرجنا محي وضع كسر وصل تيجي يعني إنه وضع كان كذا قال في عيني هاي كشقة في عيني هاي وضع على مهين مدرين تجوب وهاي وضع على مهين يعني بيعتدي سئ وحول لي هاي قيتين إني كور قوانا دري مايا مركا إن وضن كان بقصو نقطي دو إيرورتي بقالة بأجلسي علي معنى قصة مينسا وضن كان معنى قصة مينسا هذا هو مهسنتين والمنصطة هي سمية وي مقلبة في الحياة اللي يرادي فرصته ويجران إلا قائل هيا يقول لك في ديستور اللي قلوا دي قصد معها إلو بلاو وحوة وي حول غالوة وي ووحير ولو بلاو كراك بعدين هو سيوينا كراك سيدي سمية نوشك تينا كمانيكا مامور كيسي يو كوريتان كيسي تاريخ لسنا ويقو في عن طعينا اللقر وحا مثلا يميد كان عصدى صوماليات او بيزنس كودا هل كان كان صدي وحا كميدا عن سيدري الكترونيك او محمد حوسين اغلى جوغو الدر رسترونتي او طارق عمر مالوغا جوغو مدافان او سارا عدى نغلى جوغتو سيستاس كولكشن او تاقا كارودي نغلى جوغتو ايضا هاني ماي Productis or ayam hari ayam itu tu panel kita kita tiada pasukan ayam mana resmi apartment yang limited wah di nampuri ya resmi mana itu kita abdifta ibrahim mana kita coba nahu carpet carpet itu tu ya wah anda kita coba mama nahu sahaja UK or garpe kepada or ayam mana desainer lah fazak company او اصلا اون لگر جو یاسین محمد ام برنامج کی بان گبه گبه دیسی جا کسی ست قینا وقتی گوا سو آد بو نو حیا ام صاحب که محلو نا مرکی فرو بی جدا بالنس سیمه مرکا اصگان ادر پریچین ام محلو وحطا اید الیرادا سوماریت چام آردا مرکی عیقا بحین وحا انتا بودان معبول آنی شکل راد ادوگو وحا بولو دی بسنس سیدا موشک تی حتا چام آردا مرکا دیگر دیسی بسنس یا واد کنجیفت Mahir tadi fokus akabalah kau bertanya dari yang lain ini yang pelawan bisnes amat ganas ini pelawan. Bismillah. Wah akabat badan bajira wah kami tak dan sila mereka orang adi yang nanti akabat hanya buat bin syarikat ada di lawan syarikat yang kuter lawa. Dan mereka jaga dia angga dia offer tu kena kesi dia sampai kena transporta khusus darsali mereka wahan suri khusus bahaya jaga dia khusus darsali atau masih khusus darsali dan jaga dia orang tersini aku gali akhirnya dia wahan bilawi nak dah galau dan MB ada terlalu atau Safaricom ya wahan lewat ni sen GB wahan aku gali kau itu orang kena shilling mereka wahan aku nasi around 25,000 MB semalas. Mereka wahana dari each MP wahana dah harshilin, so is around 25,000.
first time aku guleystay mar labaad kina sidoo kale business ke sidi ku karo growing ku soo biyay marka waxyaala kala ku soo daray electronic iyo companies ka telefoonada marka in business ka marka aad aan u soo laabto su'aashii ugu weydiiyay caqabadaha aan caqabadaha waxa ka mid ah in horta Soomaalida inta badan waxbarashada been life coaching badanana lagu soo biyo kolay waalidkeena ma eedeynayo dugsi baana la geeyay laakiin macalimiinta iyo xoolaha wadaadada dhankooda xoolaha u soo duraa waxaan leeyahay bal life coaching hala soo biyo oo dadka in wax la qabsan karo la dhiirigelin karo qofkii in la soo biyo ay macquul gal waaye waxyaalaha waxaa kaloo jirto waxyaalaha keenayo in wadankii ma lahan political stability siyaasad degan oo secondly waxyaalaha kaloo jira waxaa waaye in stability oo business kan structure in loo soo biyo oo the next and strategic plan on the next 5 years 10 years in a leedahay because badana hadda markii oo meelaha oo town ko kala dhex joogtid waxa dhacdo in laba dukaan oo hindi ah hindi leeyihiin oo isku item gadaayaan laga yaabaa in midna uu ku dhaho $10 marka midka kale uu geeshidna uu ku leeyahay $10 kii $10 marka u soo laabatid waxay ka dhigno xasaas iyo waxa laga yaabaa inuu $20 uu ka dhimo sababtuna waxay tahay ma rabiyo business kan inuu itemkii uu asagii dilo qiimihiisi because birri there is no customer will tell you thank you for your mahaladaha alaabta raqiisan aa gaday laakiin markii ay timaado in alaabta qiimaheedii adiga jeeg inuu kugu taagan yahay laga yaabo ama in maanta xoogaa expensive waxyaala ay jiraan u baahan tahay in aad wax gadid xoogaa qiimaha dhila laakiin zaid ha u dhimin because birri ma jirto qof ku dhahayo waa maadsan tahay secondly qiimihiina qofkii kama siin kartid because dadkeena waxay u badan yihiin anaga hadda oo kale alaab badana keenaa wholesale ah sida rogta oo kaleeta iyo markii container maanta u yimaado qofkii wuxuu kuleeyahay iga dhin at the same time dekedii canshuurtii waa lagu daray logisticska hadda waa containerkii jayna looga soo qaadan jiray $3,500 $4,000 freightkiisi maanta wuxuu marayaa over 11,000 marka clientigina wuxuu rabaa alaabti in adiga in wax laga yaaba aad ka heli ku helin differencigaas faa'iidadaadi inaysan dhamayn haddii alaabti aad ku dirtidna clientigi wuxuu ku leeyahay qiimihii waa qaaliyeysa iga dhin dollarka reedkiisa so su'aashayda marka hadaan u laabto waxaan leeyahay political stability-ga aan ka soo hadlay financial stability iyo without thinking beyond the box because waxa waaye markaad soomaalidu badanaa research aan suubinaynaa waa baxayna waxaan soo dhex maraynaa suuqa waxaa la fiirinaa waxaa la leeyahay ayaantan maxaa socdo lama dhahayo maxaa ka maqan meeshan hadda ka hor waxaan u malaynaa company chinese ah oo china ku yaala wuxuu soo dirsaday qof africa usoo dirsaday kabaho suubiyaa marka wadamada galbeedka africa iyo kenyadan west africa iyo usoo dirsaday marka gobolada qaar uu tagay oo sida turkana iyo kabaha laga xiranba ama laga xirto kabo oo macmal oo hidii dhaqan ayaga u leeyihiin marka ninkii uu laabtay wuxuu yiri markuu ku laabtay wuxuu yiri dadkaas lacag ay kabo ku heegataan opportunity-ga aan arko waxa waaye lacag ay kabo ku gataan maba haystaanba waa dad gaajaysan oo qaaqaawan marka bas CEO-gii wuu fakaray islamarkii ninkii shaqadii uu ka tiray nin kaleeto uu soo diray wuxuu yiri ani waxaan kuu diray inaad soo suubisid waxaa meesha ka maqanaan soo ogaatay opportunity-ga islamarkii waxaan u maleynaa waa aragteen moolasha inta badan kambani la dhaho bata oo kabaha gado wadankan kambanigii yaa inta laga furay so haddaan khaldanayn waxaan u maleynaa china maan waa india alaga soo diray marka waxaa la rabaa markaa suuqa dhex gashid ha fiirinin maxaa socdo maxaa ayaanta faa'iido laga helaa inuu dhibaatooyinka ugu badan businesska soomaalida waxaa waaye waxaan raadinaynaa expensiga bishan iyo bisha ku xigta iyo wax la mid ah
لكن سيد هندي دو كلاهتو وها أركي سا هندي كده ها ماشان أبوه سلوات أبوه أجوه جري ماشان أنا كان ويل كي ويل كي سكا كوحي دي مجد أحلا عربا سببتنا وحيطة هاي بزنس كي بزنس يكا لو قبتا لكن بزنس كاس إلو دي لما ربو تنسوا على حل إن استراتيجي أو لوسو دجي أو فمي كوزوسو دجي نواي أساقي أو العقب باهم إنو بزنس كالو أو كسو بصدر أو واح يالغا يابا إنو سنتوكان كي سي قدي سيدا حتى بدا عضي ودونا ريفرون ليرا دو كالي قولا عبحي ربين توكان قولا عبحي ربحي ربين قولا عبحي ربين توكان هنا يماشي كيكتان أو كسوماليا إن هنتي وماشا دوني عرباتي حقان كو قدي أوتالين بحكي رادي نيو توكان كان مغاقاو marku waxaan yiri meeshan idin kama gedi kari laakiin waxa business kala soo biyaa lacag yar ayaga diman tan iyo agreement ay idisina in meeshan markay laba loo dhigo mid kamid aan idisina marka lacag aan u qaatay business koodina ma uu xirin after 10 years na meeshii si uu soo laabanay oo heshiiskay lahayd marka waxaan rabaa inaad ka fikirtid beyond the box يعني من داعك لا شيء سببتنا وحيطة هاي إن فكرت عصوب لناديد حال أبورا نغطيت أو فايانيا نغطيت نادي أدفلوا نغطيت حوالا بزنس كيو في الدروبة مركا هذا وغلو دون كنو أبجدان وحاو نغضي سجرت أو بزنس كيو صوبتي ذات كيو صوبتين لكن اسكودة إن أدمروا بحال أبورا نغطيت ما هن إنا ملايين دولار هي ستيت أما بقلالكم هذه هل دولار إلا هو دولار وحكو بلاوي كارا أما بقل دولار yaad ka fiicnaan kartaa berika maalinkan horumari kartaa kambani boqol kun laba boqol laakiin waa inaa strategy la timaada oo long time ah maxamed saciid baan ku aqaana saaxiibka dadar waaye waxaa ka buuxaa khibrado business waa nin ganacsigu uu dhiigiisa galay waxaan rabaa inaan microphone-ka siiyo Deqa Maxamed Garoodi aasaasayaashii Sisters Production. Deqa, waxaan u sheegtay inaad ku shaqeyn jirteen qaar online ah, haddana qaar dukaan ah aad ku shaqeysaan. Online-kii iyo dukaankii labadiibaba isku wadaan, maxay yihiin caqabadaha aad kala kulmaysaan markii aad business bilaabaysaan? Waxaan horta designka ragga iyo dumarku waa kala duwan yihiin. Ragga waxaa laga yaabaa maro la socotay 2018-2019 inuu hadda dusuuqa taga soo galo, ana kamida waa soo galan lahaa. Laakiin dumarku aad buu isku bedelaa designka. Designka sida xawliga isku bedelahaya caqabad mayda ku noqday qaabkii online-ka ahaa iyo qaabkii dukaanka labadeena isku wadaa. كلي كان بوكس تو اخر نسيت قبل ولا انا محير انت اما حب الناتو ان كود هرت اون لاين كا ما انا لهين دكان ولا سو هغاغو خاصه تريد نيرو انو سو هغاغان اما قبلها قربها كي ما دبو ان اون لاين كنت بجرني يعني اون لاين انا ولا سو دربن جري او ديارين جرني ستار كلي لاين كديمنا ديليفري اسمين جرني واجين جرني ان هذا رغبتي بوري واسكونا اونلاين كينو كنا وسوشيال ميديا حقيسا ان دكان كينو علينا هاي وحرم رين يرونو سؤال كران اما دكان كوباك ايما نوسو بوكن كران علينا هاي لبدر ان او هذا وكو شقينا ان دنا باشون كم ديزاين كرسوب ادو مارك اسبت بدلو ادي اترا بدنت هاي صوت اسم بلو بلو اما سنه حتى ما بلو غدود حرجه وديزاين كوري لغا تاغو mid cusub hadana u soo baxo mar waliba wax ku qasban tahay marba hadaa tahay designer inaad raadisid design cusub oo ay ka heli karaan gabdhihii ka adeeganayay ama bulshada kugu xirnayd ciid markay tahay iyo hadday ahaynba mar walba waxa ku qasban tahay inaad soo saartid wax cusub si ganacsigaadana u horumaro dadkana ay u helaan dar qurux badan oo design cusub oo markaas la xiiseynayo ah ama adi soo saar oo maxayday maskaxdaada ka shaqaysay ama maxaa ku dhahayay mid dadku keensadeena ku dhaheen qaabkaana rabaasay kula tahay ugu soo bandhigeen adigana markaas kula qurbanaaday ama meelo kale wax ka arkaysay aad kaga buuxisay ha noqoto
ayaan ku sii soconaa salaadii maqribkana waa ina soo haysaa. Labadii su-aalood ugu dambeysay barnaamijka panelka ayaan weydiinahayaa labada gabdhood ee panelka ka harsan. Waxaan ku hormarayaa Sahro UK. Sahro, waxaad sheegtay inaad kasoo bilowday businesska ganacsigaaga meel adag, xeryaha qoxtiga dhadhaab Nairobi aad keentay Okay, markaa u baxday ganacsigaagii ma la aaday? Su-aasha kale aan weydiinayana waxay tahay maxay tahay caqabadaha ka imaan kara maadaama aad online ku shaqeysaan ganacsiga onlineka, challengeiga caqabadaha dadka ka haysta inay dadkii onlinekii aaminaan, alaabta qualityga inay ka aaminaan, lacagtii bixinteedii, maxay tahay caqabadaha ka haysta onlineka lagu gadahayo alaabta? بسم الله وما سنت ولكي والله أونلاينك عليك وحن هذا شبيه أنت هذا عن يوكي كسر نفتي مركا عقبت كلية وعن سلية قف كما قام ودن كوات كلام كلهم تي وحاول حقا وقت أو كلام بدلا لغي أبو صوم على ذي نقف دكان لي ما أنت ومريك الدجن ولا غي أبي مطبق كل دولار شري تبقى كل دولار وكا هذه جناية وحاول قط مرة بحنا أوفر دفون وح كستعاد ولا مشهورة بع isku waqtina min inaanu daalan hadoo kale saacadaan aan ka tagaynaa bacda maghrib ishaa ay buu yaala ugu tuganaaya taleefankayga asagu buuxayna ma tagaa laga yaaba hadii aan ignore gareeyo oo dhaw waa tacbaan aan taysan iska seexo waxa laga yaabaa dadkaas in de haa marka taas ah oo gaar ah wax yar dhigta maadaama aan kala waqtinaay laakiin waxa kale alxamdulillaah Soomaalida hadii ay hal mar ku arkaan inaan tahay qof aamina oo maaragtay wixiisa ay straight forward yihiin there is no way lagu aamini wayna waxyaalaha Soomaali aan doo maasha Allah tabaarakallah because dadkayaadeed waxaa ugu waaye boqolkiiba 95 qurbaha aniga joogaan intooda badan ay ima yaqaanaan dad waxaa jira hataa isbaranay oo maaragtay hadda yani friends aanahay oo yani this business kaas la isku baranay marka Soomaalida waa dad wanaagsan laakiin annaga waxaana dhiba xoogaa kale waqti aanahay waana ku khasbanahay annaga businesskii haysana inaan maaragtay ka jawaabno waa maasanta waa maasanta ay saaray UK sidaan u sheegtay hani maay waxaa ka mid tahay designer-ka waxaan ka helay sidii aad u tiri waxaan arkay xaafad dhan deegaan dhan meel dhan oo dharku isku eg yihiin marka waxaan raadiyay wax ka duwan wixii markaas meesha laga yeeranay waana sax arrinta saxda oo entrepreneurship hadda ma bashay waa taas qaabka onlineka ma ku shaqaysataan hadii aad onlineka ku shaqaysidna weli qof aadan aqoonin waxba kaa gatay mase qaab aqoon ah iyo saaxiib iyo saaxiib saaxiib iyo friend isfa waxa uga gataan onlineka horta asxaabta lagu sheegay deeron maxaad lahaa kuma fasalan waxaan diro inay kuma taageerayaan wali sxaabta the business waa dadka aqoon waa kuwa wax ka gadanayo so businesskeyga markaa bilaabay 2015 for almost afar sano waxaa ku wada online up to now waxaa online ku wada 95% dadii aqoonina lacagtooda igu aamino because kogi maxaa ladhahaa president it's not about design keligiisa waxaa xoogga saaraa picture-ka dharka inuu ka duwan yahay suuqa businessna marka lagu sheegaa successful hadda u baahantaa always waxaa keentaa wax ka duwan dadka kale Nairobi ayaa imaaday last year waxaa arkay
waxaa laga yaabaa suuqan inuu kaa xirmo dharka ah soo suuqan inuu kuu socdo waaye soomaalidana waxaa waa xiisooyin waxaa rabaan maanta dhan wax cusub inaa u keentid soo xoogga waxaa saaraa maanta haddaa skincare aa suumi ama dhar aa design gareeyo inaa kasii fikiro maxaa kale cusub aa keeni kartaa because kan markuu kugu fadhiisto suu u socdo kan kale aa cusub aa keentid waa maadsan tahay hani maya daqiiqadood hal sekind qof aadan aqoonin online-ka wax magaaga gelin qof ma dhihi karo waxaa waaye dadka iga aragta badankooda dad yaqaano way yar tahay waxay isugu jiraan dad aan markaas isbaranayno aan iga adeeganayo ama dad horey iga adeegtay oo marar kale isoo laabtay u badan tahay dad yaqaano oo aan si caadi isku naqaano inta iga dadad way yar tahay bo inta yaroo qaraabada marki laga soo tago dadka badana iga adeegto jumlada iyo tafaariikhda xijaabada loo gato waa dad igu cusub oo markaas aan maxayaday wada macmilayno ama horey wax iga iibsaday oo markaas aan isbaranay unoo kale waa mahadsantihin dhammaantiin marti sharafta kasoo qayb gashay barnaamijkan halkaas waxaan ugu soo dhammaaday qaybtii labaad maalintii koowaad ee bandhiga Somali International Business Expo waxaan u mahad celinaynaa ganacsatadii keentay alaabtooda halkan oo kusoo aamintay iyo waxaana rajaynaynaa inay dad ay arkeen kana adeegteen waxaa ka mid ah Citri Electronic oo uu ka joogo Maxamed Fawsi Adar Restaurant oo Tariq Maxamed Cumar ka joogo Madafan oo Saare Adan nagala joogto Sisters Collection oo Dadagaarooda nagala joogto panelka nagala jirta Hani Maye oo ayaduna panelka nagala jirta oo designer ah TNS baa ayaguna meesha jooga Rasmi Apartment Limited oo Cabdifitaax Ibraahim oo nagala joogo Naxwo Carpets oo carpetyada horeyda ku arkaysaan baa ayadana ka mid ah Sahra UK oo designer ah oo gabadhan geeskayga fadhida ah baa ka mid ah Fakas Company oo Yasiin Maxamed nagala joogo waa mahadsantihiin dhammaantiin dadkii kale ee marti sharaf ku ahayd nagala soo qayb galay ayaguna waa mahadsan yihiin maalintii labaad baa barnaamijka biri ah waxaan rajaynaynaa marti sharaf aad iyo qiimo iyo qaayo uleh inay nagala soo qayb galaan kuwii nagala qayb galayna waa mahadsan yihiin waxaan soo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Somali Business International Expo maalintiisii koowaad wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu